دورشوين كسومالي لان ايا وحا كسوبا حياها نجيتوين هردعا او اسخلافسان كواسي وان رسمي هاين قدد دورشوين كسومالي لان آن الشيقين حبايراتي حسايا شامحو يحي ورور كي يولا عالاقا قبو لابد ديناعي هردن كوغوحو غني وكود احمر ايو دورشادة تان سومالي لان كاقبسون تايمان لما دي شرعي حي اي قوبتوغ ياشا دورشادة كورتوغ تيني اي بيش عالم كو سيدا غارغار كاهو لكل مين حزبك كل مية إيه مدحوين بيحيه أيه ببتوغياشن يعني لكل مين إيه وقعد صدي دور شضوين أيه هيد مدح فرن ما دام أو أي مد حلالة هيدنا أي نتيجة ذا أقبلان سيد وقلي حزبك وداني أيه إسقنا سيجارة أيه لكل مين إيه وقعد صدي دور شضن هنا أيه هيد مدح فرن نتيجة ذا أيه أقبلان هسي أشياء لو ردي ذا الحقوق عليه ليش أي شيء جاي ولا عوين لقى قبو najiitada marka lagu dhawaaqo in ay ka soo horjeestaan labadan dhinac midoon dhinaca xisbiga wadani ayaa guulo waaweyn sheeganaya iyadoo uu si aamusan u dabaaldegay gobolka awdal ayaa wajigi koobaad ee codadka tirintoodu ay dhamaatay inkastoo loo gudbi doono wajigi labaad iyo sanaduuqda oo ku soo xiroon doona goobihii loo asteeyay ee ay kimishanka doorashooyinku ku leeyihiin gobolkaasi waxaana la geli doonaa tirinta labaad oo lagu xaqiijinayo sida loogu kala guuleystay codadkii ay dadku dhiibteen magaalada Hargeysa ayaase waxa socda tirinta wajigi koobaad iyadoo ay tahay gobolka ugu ballaaran ee Soomaaliland dadka ugu badan ay ka codayeen taasi oo ay dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan ila wareedada ayaa sheegaya in xisbiga kulmiye ku horeeyo inkastoo aanay warar rasmi ahayn gulo waaweyn ayuu ka sheeganaya muhaafidku gobolka maroodi jeex oo la filayay inay ka codayaan in ka badan 500 oo kun oo qof hase yeeshee xogaha la helayo ayaa sheegaya dadka reer Soomaaliland sidii la filayay inay u codayn oo ay ka niyad jabeen doorashooyinka Soomaaliland kadib markii ay arkeen loolan iyo herdan xoogan oo siyaasiyiinta dhexmaraya iyo hadalla xaraf leh oo ay ku kala fogeynayaan dadka magaalada Ceeri gaabo tusaale ahaan oo ay u diiwaan gashanaayeen 120 kun ku dhawi ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan aan rasmiga ahayn inay codayeen 60 kun oo qof taasina waxa ay noqonaysaa kala badh dadkii halkaasii iska diiwaan geliyay sidoo kale gobolka Togdheer ayaa isagana laga dayrinaya dadka ka codayay waxana lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwa aad u yar oo ka hooseeya najiitadii laga filayay iyo doroskii ay dhinacyadu ka saadaalinayeen hase yeeshee gobolada bariga ayaa xisbiga wadani uu ku baanayaa guul fara badan iyadoo ay xubnaha siyaasiyiinta ah ee xisbigaasi ka tirsan iyo taageerayaashuba dabaaldeg aamusan ka sameynayaan baraha bulshada kaasi oo ay ku sheegayaan inuu guuleystay madaxweynaha lixaad ee Soomaaliland noqonayaana Cabdiraxmaan Ciiro si kastaba haatoo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay la kulmeen korjoogayaasha doorashada Soomaaliland oo beesha caalamka ka socda ayaa u xaqiijiyay inuu aqbali doono najiitada doorashada Soomaaliland ka soo baxda sidoo kale dhinaca wadani madaxda ugu sarreysa oo ay la kulmeen ayaa iyaguna u ballan qaaday inay aqbali doonaan najiitada ka soo bixi doonta doorashooyinka Soomaaliland waxana si weyn isha loogu hayaa tirinta codka iyo guddida doorashooyinka wararka ka soo baxaya iyadoo ay guddida doorashooyinku ka digayaan wararka mala awaalka ee ay kulmiye iyo wadani isku eriyeen kuwaasi oo ay baraha bulshada si weyn ugu faafiyeen muuqaallo iyo sawirro sheegaya najiito hordhaca oo mid waliba guul ka sheeganayo si kastaba haatoo gobolka awdal oo ah kan guusha go'aaminaya ayaa ila wareediyadu sheegayaan wajigi koobaad ee tirinta codadku inuu soo dhamaaday halka loo gudbi doono wajiga labaad dhinacyada ayaa ka sheeganaya guulo aan rasmi ahayn siiba dhinaca wadani ayaa si weyn ugu dabaaldegay najiitooyinka uga soo baxay maadaama uu isagu ogaan karo ay muraaqibiin u joogto gobolka awdal iyo gobolada bariga Soomaaliland hase yeeshee waxa ay shacabku ka walaacsan yihiin iyo goob joogayaashuba dhinacyada ku hirdamaya doorashada tan dhinac ka mid ah inuu aqbali waayo najiitada waa warbaahinta xuquuqaal oo idin kala hadlaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.